الله أكبر صوب حيو حوتي با حيو نينكا اوها فرحان قرولي هولغلادي ومتغاناي اوفريي سببتا كنتي ان انتو كسو سفر دالكا يوروب لغو مالين كهور سماركانا سي دك دك اللوغو ييرو انو يمادو مغالا دا مقدشو وحانوغين فرحان قرولي انو يهاي تريها ايدكا بوليسكا ايه غولكا بنادر محاكا اللي في ان او تغو شبه اللها ده قابك ودا عاي دلكي سنة إساقان إن شاء الله واكاها دي دونا إيه شخصية ديسا فرحان قرولي برنامج كان وحي اقوه هيرين دونا استمر كالا إلا فرام قيان دونا صاحيب كي فرقود وارمهانا تاني مركة ودا عاي موها لصوشي قيري دا فرحان قرولي سوين أولا السعودي استمر كالا لها اللي تلياشا عيد مدا حقب بدنا ككيني ارمهاسي صاحيب فرقود مكوري سودو وحنوشيك تا فرحان قرولي نينك اوها يهول قلدن كالينتا وكلها بدانو آدياد بغو ماهد سنتهاي وحاكلو نماهد علينا يا قودهان با شعبك الصوماليين ميل والبا او اي نغدا ونيان آدياد بغو سلامينا الله بنا حريستو مركوري بدانو وحنو تعسينينا قويسكي يقرابضي وكالقوريوضي فرحان تريا فرحان قرولي كموسى جريونين قويس ككلية وكدش كموسى جريونين ومدى الصومالية ميرو البيتشوغا اندال يدبت با ايو كجريودي وحو كجريودي دادك شعب كيكونو القبل كبنادر قار اهان مقالة المقدشة ايو كجريودي وهو يب بدن او الصوماليين يويل بدن ايو اضيفر بدن اي كنا لونجر ما دامو اها تليه بوليس كي امنغا قبل كبنادر وها اي كوسي حنجري marka umada soo idil ee umada Soomaaliyeed ayaan bidaan markii hore tacsi u marineyna hadii aanu gudbo kumu aha farxaan qorole wuxuu aha nin dhalinyara oo ka tirsan ciidamada gaarka ee booliska lagu magacaabo Haramacad
ويلكن وحوها إذا ما دي أنت بدن أي تبغى برهذا تبغى برف كلا دول أيو سوق عتين لكن أنت بدن وحاسين أيد إذا ما دم حان كده هاي أفريقيا ليه ده هذا محان كده هاي كوسوغان بده هندية فلقوه ده هاي مال بدن بيجي كتشوغان مقر أفريقيا لكن إذا ما ده قريب تبرق أفريقيا أيه وحاسين جرين أسيج يوم محان كده هاي wax leeyahaydo boris fara badan oo maqaybaha kala duwan ee niman kala leeyahaydo haramacad ayay waxa la siin jiray wax leeyahaydo tababar aad u heer sareeya waxa uu ka mid ahaa saraakiish ugu cadcada ee magarnaysay ee buundada fiican ama natiijada fiican ku barmoosay dhanka kale wuxuu ahaa nin aqoon yahana oo luqada fara badan buu ku hadli jiray marka laga yimaado luqada Soomaaliga luqada Ingiriiska luqada maxaan ku dhahay Carabiga iyo luqada kale ayuu ku hadli jiray nin aqoon ahaan dhisan buu ahaa nin fafarcoon buu ahaa nin wuxuu ahaa ummada Soomaaliyeed ay aad iyo aad magarnaysay u jecel yihiin buu ahaa nin wuxuu ahaa dawladdi hore waxa qabadkiisi uu hoggaaminayay madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay magarnaysay aad uga soo dhalaalay amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan ba maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho marka taas marka ka imaano Farxan Qoroole maalmihii u dambeeyay wax ku soo noqday dalka Yurub dalalka Yurub asagoo mataqanaay maray Copenhagen dalka Faransiiska caasimadiisa iyo wadamo kale oo mataqanaay Yurubta si degdeg ah baa loogu yeeray inuu ku imaado magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor buu soo gaaray isla markaana markiiba waxa la yiri waa inaad tagtaa Basra oo ah meesha howlgalada ay ka socdaan haddaba qab caynkee ah ayuu u dhacay yeeritaankan sheegan wax mashruqool lagu talagalay ayuu ahaa mise wuxuu ahaa howlgalkan socday hadda aan arkeyno in isla markaana uu qayb ka noqdo bidaano waxa jira durba xoga soo baxaya oo maxaan ku dhahay xukuumadii hore ee nabad iyo nolol iyo waliba ehelada ninkan uu ka soo jeedo oo gaar ahaan to wuxuu ka soo jeeda deegaanada maxaan ku dhahay Galmudug ayuu ka soo jeeda marka labada deegaanka uu ka soo jeeday Galmudug marka la yiraahdo iyo dawladdi hore ee madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiinta madaxa banaan dhamaanba waxay tuunsan yihiin in kastoo baaritaan hadda durba magaranta la rajaynayo in dilkiisa lagu sameeyo kiiska baaritaankiisana ayna ka warramay meel uu ku dhamaan doono laakiin haddana waxaa la tuunsan yahay in magaranta arrintan ay shaqool ahayd maadaama ninkani uu muddo xoogaa uu ku maqnaa wadamada Yurub dadka qaar waxay leeyihiin arrin caafimaad buu tagay dadka qaar waxay leeyihiin maya ee tababare iyo magarnaysay waxyaabahan hadda booliska ku saabsan sidii investigation ka lagu sameeyo si uu asagana u siisiyo maxaan ku dhahay ciidamada booliska oo kale ayuu u tagay adigu wuxuu doonayaa Yurub ha u tago laakiin si degdeg ah ayaa loogu yeeray kadibna waxa uu tagay isagoo baabuurkiisa proof ka wata deegaanka maxaan ku dhahay lagu magacaabo Basra iyo deegaanka kale oo magarnaysay gobolka Shabeelle iyo aagaasay ka tirsan marka kormeer buu sameeyay sida la sheegayo asagoo kormeerkii ku dhex jira ayaa waxa asagana sidoo kale ciidamada dhiri gelinayay oo deegaanada ku sugnaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad inkastoo laba war durba ay soo baxayaan marka Mahad Salaad oo deegaanka ku sugan ayaa u yeeray markuu u yeero wuxuu ku yiri niyo bulxan raba ilaa Muqdisho in la igalbiyo oo ilaa halka la geeyay ayaan doonayaa marka si aan suuracno bal marka horena waxaan sameeyneyna ciidamada deegaanka ku sugan ayaa waxaan ku sameyn doonaa wax la yiraahdo inaan khudbad u jeedino oo dhiirigelin u sameyno marka ninka wuxuu wati baabuurkiisa aan xabad u karin ee proof ka ah kadib deegaankii baa la gaaray meesha ciidamada ku sugnaayeen markii wax yar loo jiro ayaa baabuurtii laga dhigay marka laba war baa soo baxaysa laakiin dib baan ku ogaan doonaa dad waxay leeyihiin baabuur iska caadi ah oo baabuurta magaranaysa ciidamadu ay wataan qarax uu karo ayuu raacay oo wuxuu ku gaaray goobtii ciidamadu ku gaaray qaar waxay leeyihiin maya uu lugeeyay oo markuu lugeeyay buu magaranaysa ayuu wuxuu hortagay ciidamadii meesha stage-ka ku khudbayn lahaa ayaa waxaan intuu sagaarin meel ku dhow oo suuriyiin ayaa waxaan loogu xabaalay marka labada warba way jiraan laakiin waxaa ayada laba gooraba cad inuu baabuurkiisii ninkan ka soo dagay baabuurkii markuu ka soo dagayna meel dhaxa magarnaysa ay loogu xabaalay meenada kadibna asaga iyo taliyaal kale oo la socda ay sidii magarnaysa ay ku geeriyoodan oo keligii maaha keligii unba hadda farta lagu fiiqaya laakiin rag kale oo ayagana saraakiil ah oo saraakiil xigeen ahaa oo waardiyaal ahaa oo maxaan ku dhahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaalida ku dhexlaha ayaa meesha ku geeriyooday waxaan ognahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyay dhiirigelin iyo shacabiyad badan inay helaysay isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka helaysay kalsooni aad u badan markii loo fiiriyo dagaalada mataqana ay ku jiraan geerida hadda mataqana taliyaha maxay ka bedeli kartaa kalsoonida lagu qabay dowladda uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud horta kalsoonida inta la gaarin horta dowladda Soomaaliya
xisbigan hadda ku guuleystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hoggaaminayo inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha fara badan oo lagu dhaliilay ayaa jira oo sida magarnaysa imaraadka carabta oo inaba hayaratay aan ogolayn ummada Soomaaliyeed hormarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wax wada qabsigeeda aan ogolayn oo kala shaki iyo dil iyo qarxyo iyo balaayo iyo shirqool ku dhaxwada dawladahaasina inta badan ma doonayaan maadaama dalka Soomaaliya uu ku yaalo meel istaraatiiji ah uu ku yaalo ummada Soomaaliya looma ogol waxaan la soconaa in 400 oo kamida ciidamada Soomaaliya tarii xijaar in loo diray oo ciidamo booliisa iyo magarnaysa ciidamo kale isugu jira oo si special loogu tababarayo imaraadka carabta 400 waxa uu heliyo oo dheer 30 kamida saraakiil oo laga dhigayo saraakiil iyo saraakiil xigeeno iyo korneela laga dhigayo oo imaraadka loo tababarayo ragasi durba dadka siyaasada Soomaaliya inay walaac weyn ayay ka muujiyeen 400 iyo 430 kaas oo 30 saraakiisha tahay waxa laga muujinaya wax la yiraahdo walaac farabadan baa laga muujinaya shirqooladana markii bidhaar loo yimaado shirqoolada Soomaaliya ka dhaca dawladda kaliina ma fuliso al-shabaab kaliina ma fuliyaan way al-shabaab ku shirqoolo farabadan bay fuliyaan dawladduna shirqoolo farabadan bay fulisaan nimanka maxaan ku dhahayay kulugle doonaya Soomaaliya inayna degin ee hay'adaha leh ee imaaraad leh ee masar leh ayaguna kuwaasi qayb bay ku leeyihiin shirqoolada ama ciidan ha noqoto ama dawladda ha noqoto hadda kor waxaa jirtay in kamida nin kamida generaladii ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud in la dilay generalkaasi waxaa la yiraahdaa dhagabadan ma ay dhagabadan uu jiray laakiin generalka kale dawladda xasan sheekh xilligaas uu tumay waxaa kamida general goobale Gobale Allahu xaristo ninkaasina wuxuu aad u socon buha xilligi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ay u soo dhawdahay ee 3 sano iyo waliba 8 bilood meelaha markuu hayay ee doorashii soo dhawaatay ayuu general Gobale wuxuu la saftay madaxweyne Sharif Sheekh Axmed markuu la saftay madaxweyne Xasan Sheekh aad u xilafeen markay isagoo ku jira xarunta laga maamulo ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed laga maamulo ee magaalada Muqdisho ayuu kasoo baxay ayaa nin kamida dadkii magaranaysa afka nimankii afka duubanayay dadka nin kamida ayaa baabuurka isku dhuftay sidaas uu ku geeriyooday arintii markii dib loo baaray waxaa la ogaaday in dawladda Xasan Sheekh ay qorshaha ka dambeysay Xasan Sheekh waxaa gogol u dhigtay oo qabsaday maxaan ku dhahay dadka soo jeeda galmudug baa qabsaday gaar ahaan beesha ceyr baa qabsatay waxaa loo sheegay in magaranaysa dawladdu uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh in magaranaysa ee ninkan ay dishay kadib madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri hadiiba martuun meesha soo galay si ay qalbiyadana ugu fayo isugu fayoobaadaan waxaan bixinaynaa magtiina waxaan bixinaynaa midda kale saraakiil kalena booskoodii baan u magacaabahay oo gelinaya sidaaba si beesha ceyr waxaa loogu magacaabay saraakiil ilaa 4-5 gaadhaysa iyo korneelo ayaa loogu magacaabay waad mahadsantahay inta aan kugu daro marka ninkaa lagu magacaabay iyo dhagabadan iyo kuwo kale iyo Saada Cali iyo xildhibaano magaranaysa lagu dilay hoteeladoodii ayaa xilligaasi dawladda Xasan Sheekh lagu tuunsanaa baynama dawladdii maxamed axmed maxamed cabdullaahi farmaajo lagu tuunsan yahay maxaan ku dhahay inay ka dambeysay dilkeeda oo day dhamaan markii loo fiirin cadeelama hayo laakiin waa wada waxa weeyaan waa wada tuun weyn waad mahadsantahay ugu dambeyn inta aan kugu daro lagu tuunsanaa aamina iyo gabadhii loo jiray ikraan hawa ku soo wada iyo kuwaas lagu tuunsanaa waad mahadsantahay hadii ma taqanay aan fiirino Soomaalidu inta badan wax hadal la dilayo waa hal doorkoodi waa dadkii u dhadhaqaaqay aad moodo dadka in la doonayo in indhaha laga rido kow hadaan soo qaadano jarnaalada mataqaana la dilay waxaa ka mid ah dhagabadan waxaa ka mid ah mataqaana goobale waxaa ka mid ah jarnaal galaal baa ka mid ah dadka Saada Cali mataqaana xildhibaanad bay mataqaana ahayd abaan bedel baa ka mid ah xildhibaan aamino iyo xildhibaan kale oo fara badan shirqoolaan inta badan mataqaana yaa lagu dilay dadka iyaga qarole mataqaana hadda u dambeeyay dadka Soomaaliyeed xaqeel loo wada hadii mataqaana hal doorkoodi dadkooda wax tarka mataqaana la leenahay habeen maalin wallahi arintan horta waa taa kuu sheegay shirqooladu saddexda qaybood ba horta ka kooban yihiin ama dawladdii hore Xasan Sheekh ha noqoto ama tan ha noqoto ama tii farmaajo ha noqoto dawlad walba marka ay rabto saaxada inay si ay doorashada dambe ugu soo noqoto waxyaabaha turunturaynaya isu aragta inay turunturaynayaan ama ma garanaysay dawladdaasi dadka la shaqeynaya ee ama dawladda ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ee isla yihiin mustaqbalka siyaasadda dhaqdhaqaaq fiican bay ku leeyihiin ama dawladdu ha fuliso ama gacmaha shaqo ha fuliyaane qofkaasi saxda yaa la dhaafinaya oo ma garanaysa saxda la dhaafinaya marka Allah u naxariisto farxaan qaroole hadda gacan ka xaq daran baa dishay ama kula tahay hada kiiskan madama ninka nin mataanay u ahaa halyay la garanayay oo wax badan soo qabtay waxyaabaha taariikhda gale waxa ka mid ah in goobo ay galeen urur shabaab oo hoteel ah
إن متقنا صو عيدك هرم بعد كم إذا إن أنتم متقنا قاتس ما باش نيجري سلان وكفوله سمر كان متقنا ودك وسوي بتبادني وسوي ربع ما متقنا لا هي ومتقنا تاريخ الجلي وحيا رب بدن ومتقنا دك وسوي قبته متقنا ويجري إن كيس كيس الله بارو ملغي يا مسمى لقى مصيا بدنا وصورة قالوا تكيس كيس إن دي بلور بارو أو حلو أي كسر بحال هذه دولة دعات كان نقطة وين دولة هذه دعات كان نقطة كيس كاسي وحويان إن لا بارو أدي قدر وده أولي با قعدتي ده شيء أما شرق الله كان كدم بيسي أما قمش شيء هالنقطان أما دولة ده حدا هالنقطان أما ما جرنا يساي سراكيل ما جرنا سهل نقطة إذا يدون تبع نقطة وصورة قال دولة دو ويا وحسو مال الحكومة ما هاد دولة دو يلا كائن ربنا مركز دولة دو هذا وعاد بحضو سرقال كان للديري فرحان قروري وحا ماشا كسو بحا يعضي ماء إلا هيرو مقرنا يساي شبكة ده عن دركة سوماليين مقرنا يساي إندها أما كوكي ومدى السوماليين أن كوتي الماما ينو دادك كدن بيه فرال كان أرحان درد أجيسيني إني دولو دو سو قباطو أيي أولو ويها كدمنا سلسلة هاسيدا الوفاشيليو أو شرعي ووحي وقو يكدمنا لمرسية بدان وما سنتهاي ساحي فرقود داو ضيال فرحان قروري نين أينو وضن قانوي سمر كان كويمد isbedelkii xilligi ay isqabteen dawladdi nabad iyo nolol ay hoggaaminayay maxamed abdullahi farmaajo iyo wiliiba jarnaalkii lagu magacaabay jiray hadana xildhibaanka ah ninka la yiraahdo sadaq john hadda galmudug laga soo doortay kadib waakii isaga farxan qorole loo diibay jagadiisa markaasna waakii hadalkii taariikhda galay uu yiri madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud farxaan oo dhiiqa lagu gelinaya waa mid maanta dadka inta badan ay aad ka urwareejinayaan farxaan qorole ee baa u naxariisto isla markiiba waxa sheegtay ururka al-shabaab idaacadooda andalus iyagoo ma taqanay sheegay in ninkaasi uu dhibaato badan uu ku hayay maadaama uu kamid ahaa dadka farakootiriska ee garanayo xeeladaha nimankaasi ay u howlgalaan inta barnaamijkan kan xigo ku kulmaday ee xadka tagayna nabad gelin